kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada oo toddobaadkii oo kale hadahan oo kale hal goor aad ka daawataan shaashada Kalson TV. qodobada iyo warbixinada xiisaha leh ee toddobaadkan wargeysadu ay qoreen waxaa kamid ah wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Istanbul. wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dab ka kacay baar ku yaala magaalo loo dalxiis tago oo ku taala dalka Switzerland oo dad badan ay ku dhinteen. wargeyska Xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Soomaaliya iyo 9 wadan oo Afrikaan ah oo waligood aan soo gaarin wareegga kama dambaysta ah ee koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON. sidoo kale wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay xukuumadda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday Siciidani oo ilaa iyo haatan ka aamusan arinta aqoonsiga Somaliland ee Israel. qodobadaasi oo wargeysadu ay qoreenayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doona muddada uu hawada ku jiro, balse marka hore waa hagaag daawadayaal mar kale isku soo noqod wanaagsan aan ku bilownay ee qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena wargeysada toddobaadkan. wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Istanbul. waxaana warbixinta ama qormada wargeyskan ay ku bilaabatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wada hadal ah oo ay ku yeesheen magaalada Istanbul kadib waxa ay si wada jir ah u qabteen shir jaraa'id. madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in inkastoo ay jiraan faral carqaladeyn ah oo ay sameynayaan dadka aan doonaynin in Soomaaliya ay dib u istaagto, haddana horumar la taaban karo ayuu sheegay in laga gaaray dhinaca amniga dalka. waxaana uu xusay in Turkiga uu sii xoojin doono garab istaagga Soomaaliya gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. anaga oo adeegsanayna tababarka iyo taageerada qalabka ee aan siinayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka soo aflaxay xarunta tababarka militariga ee Turkiga, waxaan muujinay sida ay inooga go'an tahay taageerada Soomaaliya ayuu yiri Erdogan, isagoo intaasi ku daray in ciidamada Soomaaliya ay dhawaan guulo muuqda ka gaari doonaan la dagaalanka argagixisada. dhanka dhaqaalaha iyo kheyraadka dabiiciga madaxweyne Erdogan ayaa shaaciyay in markabka cilmi baarista ee Turkiga ee Oryx Reis uu 9 bilood cilmi baaris ka waday biyaha Soomaaliya. cilmi baaristan oo lagu sameeyay dhul badeedan 4465 kilomitir oo laba jibaaran ayaa noqday tii ugu horeysay ee noocan ah ee taariikhda Soomaaliya la sameeyo. waxaana uu intaasi ku daray in Turkiga uu qorsheynayo inuu bilaabo howlgallada qodista sanadka 2026 kuwaas oo la filayo inay wax weyn ka bedelaan nolosha iyo daryeelka shacabka Soomaaliyeed. sidoo kale Turkiga ayaa howlgalkiisa ku daray 2 markab oo cusub oo qodista badda si qoto dheer u qodaya, mid ka mid ahna uu ka howlgali doono xeebaha Soomaaliya. waxa uu tilmaamay in iskaashigan tamareed uu yahay mid istiraatiiji ah kana turjumaya xiriirka qotada dheer ee ka dhaxeeya labada dal. madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale ka hadlay iskaashiga cusub ee dhinaca hawada sare ah, isaga oo sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay hirgelinayaan iskaashi taariikhi ah iyadoo la raacayo ayuu yiri. dhanka siyaasadda madaxweynaha Turkiga ayaa si cad u muujiyay mowqifka dalkiisu ee ku aadan midnimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay Turkiga mudnaan gaar ah u leedahay. xaaladaasi go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland waa mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin ayuu yiri Erdogan, isagoo xusay in mustaqbalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gobolada Somaliland lagu go'aamin karo oo kaliya qaab ka turjumaya rabitaanka dhammaan dadka Soomaaliyeed. madaxweynaha Turkiga ayaa ku adkeeyay in dalkiisu uu si joogto ah u taageeri doono midnimada dhuleed iyo wadajirka siyaasadeed ee Soomaaliya, isla markaana uu garab istaagi doono shacabka Soomaaliyeed inta uu socdo geedi socodka nabadda, horumarka iyo dib u dhiska dalka. wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dab ka kacay baar ku yaala magaalo loo dalxiis tago oo ku taala wadanka Switzerland oo dad badan ay ku dhinteen. waxaana wargeyska warbixintiisa ay ku bilaabatay dhacdo naxdin leh ayaa waxay ka dhacday magaalada caanka ee loo dalxiis tago ee ku taala dalka Switzerland ee la yiraahdo Zermatt, iyadoona dhowr qof ay ku dhinteen dab ba'an oo ka kacay baar ku yaala deegaanka. dabku waxa uu ka bilowday aroortii hore isaga oo si degdeg ah ugu faafay dhismaha oo ay ku xayirmeen gudihiisa dad ku jiray. sababta saxmadda ah ee dabka ayaa weli la baaraya, laakiin waxaa la rumaysan yahay in ay ka dhalatay cilad koronto.
dabku waxa uu si degdeg ah u koray isaga oo qabsaday baarka oo sababay fowdada magaalada, iyadoo oona dadka deegaanka iyo booqadayaashu ay isku dayeen inay ka baxsadaan dabka. Dabdamiyaasha ayaa si degdeg ah goobta u yimid, waxaana ay si aan kala joogsi lahayn ay uga shaqeeyeen deminta dabkaas iyo badbaadinta kuwa ku xayiran gudaha, iyada oona dadaaladooda ay socdeen. Dhowr qof ayaa naftooda ku waayay dabka, taas oo bulshada ka dhigtay mid naxdin iyo baroor diiq leh. Maamulka deegaanka ayaa tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha, waxayna ballan qaadeen baaritaan buuxda oo ku saabsan dhacdada. Magaalada Zermatt ayaa waxaa loo yaqaanaa muuqaalkeeda quruxda badan iyo barafka heerka caalami ah, laakiin hadda weligeed waxaa lagu calaamadeyn doonaa dhacdadan naxdinta leh. Dhimashada dadka dhintay ee dabkan ayaa waxaa si cad ay u xasuusinaysaa muhiimadda ay leedahay tallaabooyinka badbaadada dabka ee goobaha dadweynaha. Waa lama huraan in ganacsiyada iyo goobaha ganacsigu ay yeeshaan habraacyo badbaado oo habboon si looga hortago musiibooyinka noocan oo kale ah inay dhacaan. Iyadoo bulshada magaalada Zermatt ay u murugoonayso dadkii naftooda ku waayay, waxaana sidoo kale isku imaanaya si ay u taageeraan xilligan adag magaalada, waxaana loo yaqaanaa bulshada isku xiran. Dadka deegaanku waxay isugu soo baxeen si ay u garab istaagaan kuwa ay saameysay musiibada. Baaritaanka sababta dabkan ayaa socota, mas-uuliyiintuna waxay ka shaqeynayaan sidii loo ogaan lahaa inta uu la eg yahay khasaaraha. Dhanka kale, waxaa magaalada Zermatt looga tegay in ay ka baroorato khasaaraha dhimashada iyo in ay la qabsato saameynta ba-an ee dabka ka kacay magaaladooda ay jecel yihiin ee loo dalxiis tago. Wargeyska Xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Soomaaliya iyo 9 wadan oo Afrikaan ah oo aan weligood gaarin kama dambaysta koobka qaramada qaaradda Afrika, waxaana wargeysku uu qormadiisa ku bilaabay. Waxaa si rasmi ah u daahfurmay koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON, iyadoo oo rasmi ahaan loogu daahfuray Axaddii dalka Morocco, waxaana ka qayb galay 24 dal oo ku tartamaya hoggaanka qaaradda Afrika ee kubadda cagta. AFCON ayaa ah tartanka ugu ballaaran ee Afrika, waana madal muddo 10 sano ah halbeeg u ahayd horumarka, xasiloonida iyo ku tartamidda kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Tan iyo markii la aasaasay sanadii 1957 ilaa 44 dal ayaa ugu yaraan hal mar ka qayb galay wareegga kama dambaysta ah ee AFCON, iyada oo quwadaha kubadda cagta sida Masar, Nigeria, Ghana iyo Cameroon ay taariikhda hogaamineed ku leeyihiin tartanka. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo sanadihii ugu dambeeyay la kordhiyay tirada xulalka iyo fursadaha ka qaybgalka, haddana weli waxaa jira wadamo aan weligood usoo bixin wareegga kama dambaysta ah ee ka qaybgalka tartankan. Iyaga weli dhankooda waxaa ka nool rajada ka qaybgalka masraxa ugu weyn kubadda cagta Afrika, balse riyadaasi weli uma riwoobin. Wadamadaas waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ama Central African Republic. Inta badan waxaa loo arkaa wadanka ugu rajada badan ee aan weligiis ka qaybgelin AFCON. Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika farsamo ciyaareed kuma yara, balse waxaa ragaadiyey caqabado joogto ah oo xasilooni darro. Ciyaartooy badan oo heer caalami ah ayaa ka ciyaarta Yurub ama horyaalada adag ee Afrika, hase yeeshee qarankoodu weli waxa uu la tacaalayaa jawiga qalafsan iyo dhibaatooyinka maamul iyo kuwa abaabulan. Inkasta oo mararka qaarkood ay muujiyaan karti weyn, haddana marar badan ayay ku guuldareysteen usoo bixitaanka AFCON, iyaga oona kaalinta 37 kaga jira Afrika iyo 128 oo dunida ah. Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika waxa ay ku dhamaysatay gunta hoose ee gruubkooda isreebreebka koobka AFCON sanadan 2025 ee Morocco ka dhacaya. Djibouti, maadaama ay tahay xarun militari iyo mid istiraatiiji ah, Djibouti weligeed mudnaan weyn uma aysan siin kubadda cagta qorshayaasha qaranka. Xiriirka kubadda cagta ee Djibouti waxaa la aasaasay 1979 waxayna ku biirtay CAF sanadii 1986 iyo FIFA oo ay ku biirtay sanadii 1994. Xulka qaranka ayaa ciyaarihiisii ugu horreeyay ciyaaray 1947 markaas oo ay ka hor yimaadeen dalalka ay dariska yihiin ee Itoobiya iyo kuwo kale. Inkasta oo sanadihii ugu dambeeyay ay jireen horumaro dhanka maamulka ah, haddana xulku waxa uu la dhibaatoonayaa tartan heer sare ah la-aantiis.
kaabayaasha oo liita iyo khibradda caalami oo koobka natiijadiisa ah oo yar, waxa ay noqotay Djibouti inaysan weligeed usoo bixin AFCON ama koobka kubadda cagta ee dunida tan iyo markii ay bilaabeen ka qaybgalka tartan rasmi ah 1998. Eswatini waa dal kale oo isaguna aan weligii usoo bixin wareegga kama dambaysta. dalka markii ugu horeysay loo yaqiinay Switzerland ama Eswatini waxa ay muddo dheer ay ku hoos jirtay hooska kubadda cagta ee Koonfurta Afrika. guushoodii ugu dambeysay ee weyneed waxa ay timid isreebreebkii AFCON 2010 markaas oo ay gaareen wareegga labaad ka hor inta aan laga reebin heerka kooxaha ama heerka gurubyada. isreebreebkii AFCON 2025 Eswatini waxa ay barbaro la gashay Guinea Bissau waxayna ka adkaatay Zimbabwe, taas oo ka dhigtay mid ka mid ah kooxihii ugu fiicnaa ee sanadihii ugu dambeeyay, balse kuma filnaan inay usoo baxaan koobka ka dhacaya Morocco. hadda Eswatini waxa ay ku jirtaa kaalinta 44aad ee Afrika iyo tan 148aad ee dunida sida ay sheegtay FIFA. Soomaaliya, khilaafaad siyaasadeed oo muddo dheer socday ayaa carqaladeeyay horumarka ciyaaraha Soomaaliya. xulka qaranka ee Ocean Stars ma ciyaarin kulan caalami ah oo garoonkooda ah tan iyo 1986. Soomaaliya hadda waxa ay ku jirtaa kaalinta 200aad ee dunida, welina waxa ay ku dhibaatoonayaan dhisidda saldhig tartan oo u suurtagelinaya kubadda cagta ee caalamka. Lesotho waa wadan yar oo ku yaala Koonfurta Afrika, kaas oo muddo 10 sano ah isku dayay inuu saldhig ka samaysto kubadda cagta qaaradda. inkasta oo ay xubin ka tahay FIFA tan iyo 92, xulka qaranku weligiis kama uu qayb gelin wareegga kama dambaysta ah ee loogu soo baxayo AFCON. carqaladaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo xadidan, isreebreebka joogtada ah oo tartamayaal leh, iyo ciyaaro saaxiibtinimo oo heer caalami oo sareeya ah. maqnaanshiyaha qorshe horumarineed oo fog ayaa saameyn ku yeelatay joogteynta guushooda. Chad weligeed kama aysan qaybgelin AFCON ama koobka adduunyada. socdaallada isreebreebka badanaa si degdeg ah ayay ku dhammaadaan, xitaa mararka qaar waxaa laga ganaaxay ka qaybgalka tartanka AFCON waa 2019 iyo 2021 sababo la xiriira ciqaabo ka yimid CAF, iyada oo ka mid ah wadamada ugu hooseeya ee darajooyinka FIFA ee Afrika. Chad hadda waxa ay isku dayeysaa in ay dib isu soo dhisto, waxaana haatan tababaro u ah tababaraha reer Switzerland ee Raoul Saw. dalkan yar ee jasiiradda ah waxa uu wajahayaa caqabado juqraafi iyo dhaqaale, iyada oona dadkiisu ay yihiin 220,000. kaydka hibada kubadda cagtu aad buu u xadidan yahay. horyaalka maxalliga ahna waa mid heer hoose ah. inkasta oo kheyraadku yahay, haddana Saw waxa ay sii wadaan ka qaybgalka tartanka CAF iyo FIFA, balse usoo bixitaanka AFCON weli iyaga waxa uu yahay mid riyo fog ah. Koonfurta Suudaan, maadaama ay tahay wadanka ugu da'da yar dunida, Koonfurta Suudaan weli waxa ay kasoo dhisaysaa kubadda cagta heerka hoose. inkastoo ay jiraan caqabado dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo siyaasadda, haddana xulka qaranku waxa uu noqday astaan midaysan. qarankaas oo ay ku jirto kaalinta 47aad ee Afrika iyo kaalinta 198aad ee dunida. Koonfurta Suudaan weli waxay ku dhibaatoonaysaa inay isbedel ay ku sameyso xulka kubadda cagta oo ay si dhab ah uga qayb galaan tartamada qaaradda. Seychelles, dhaqaalaha Seychelles waxa uu inta badan ku tiirsan yahay dalxiiska, halka tartanka ciyaaraha uusan ahayn mudnaanta koowaad ee qaranka. heerka faqriga ee iyaga iyo quwadaha waaweyn ee Afrika aad buu u weyn yahay. Seychelles weligeed kama aysan soo bixin wareegga kama dambaysta ee AFCON, badanaana waxa ay kusoo dhammaystaan gunta hoose ee gruubka ama isreebreebka, iyagoo la kulma guuldarooyin culus. xulka ugu dambeeya ee aan ku eegayno warbixintan waa Eritrea. si gaara Afrika gudaheeda, Eritrea waxa ay ku dhowdahay inay gebi ahaanba ka maqnaato kubadda cagta caalamiga ah sanadihii ugu dambeeyay. ka bixitaanka tartamada qaaradda, ciyaaraha iyo jawiga siyaasadeed ayaana si toosa u saameeyay horumarka kubadda cagta. wadanku hadda kama muuqato darajooyinka FIFA sababtoo ah muddo dheer kama aysan qayb gelin ciyaaro rasmi ah. waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeenu isla soo gaarnay. markana wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay
xukuumadda Soomaaliya oo weerar culus oo afka ku qaaday Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulka Puntland waxaana qormada wargeyskan ay ku bilaabatay. xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa weerar culus waxa ay ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ay ku eedeeyeen inuu iska indhatirayo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday midnimada dalka. wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xange oo hadal siinayay warbaahinta ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo weli ka aamusan aqoonsiga Somaliland ay 26 bishan Israa'iil siisay. wasiir Cabdiqafaar ayaa wax lala yaabo waxa uu ku tilmaamay in weli aanu Dani cadeynin mowqifkiisa ku aadan midnimada dalka, isagoo ku tilmaamay in arintan ay tahay fadeexad weyn maadaama uu rabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliyeed. waxaa kale oo intaasi ku daray in uu aaminsan yahay ajende kale oo halis ah isla markaana la ogaan doono mar-un sida uu hadalka u dhigay. waxa uu yiri arintan waa arin ay cid walba la yaabtay, waxaan ku tilmaami karnaa fadeexad siyaasadeed. madaxweyne qayb dhan oo Soomaaliya ka mid ah xukuma in maanta waxa dhacay uu ka aamuso oo uu ka dhuunto waxay cadeynaysaa in ajende kale oo guracan uu ku dhagan yahay. sidoo kale waxa uu intaas sii raaciyay waxba ku dhagan waxyaabahaasi waa ay soo bixi doonaan maalintii shanaad ayaan u maleynayaa in la marayo in aanu hadlin, waa fadeexad saaran sidii uu isaga fujin lahaa isaga ayaa laga rabaa. horey waxaa sidan oo kale Dani u weeraray agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo isaguna la yaabay aamusnaanta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo weli aan ka hadlin xadgudubka Israa'iil ee madaxbanaanida Soomaaliya. Fahad ayaa sheegay inaysan jirin sabab loogu cududaaro labada hogaamiye, isagoo xusay in tani ay abuureyso shaki ah in ay raalli ka yihiin ama shirqoolka wax ka maleegayaan sida uu hadalka u dhigay. guud ahaan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka wargeysada ee Kalson TV. barnaamijkan mid lacayna toddobaadka xigeenta dib u kulmi doona dhammaantood isku duwan. waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku hadal iyo IPTV ula socdo receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal. internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.